السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأبو غادر عبد الله يعتمد أبو غادر تي و تي أذن له رمضان مبارك إن شاء الله. مادام أن كود جنو بشي خير كبندين مارك تاي إن إله نغو دريغو غارة هان طوان كدنبو إله نغو دريغو مارك بكي كفاية إله نغو دريغو إن شاء الله وحان ديغان إن مادة دينا سي لانجويج عيان ديغان دونا إن وحوري مارك تنو وصوش عطي عن مقادين جيرني لايف مارك تي غلاسة دينا مقادين جيرني مادام هذا ماركتي عذراتي نصو دحكلين او ان مدة ماركتي قلاسي ده حكر ناقا قلي ان شاء الله هل كان ان شاء الله انا اني كاقا وضو ان اسكو دي دونا وهل كانت ماركت عشرة دينا كلاسو عنو ان اني اسو دوبو ان مادام ان اكسو نهي ماركتي طون كي دمون ماركتي اتكو مش فرسن تيهين ده سوى ماركتي دا ايدين كو سو دوبا ايو واختير ماركتي دادو هش عنو كانت عشر كاتكو برات كيسان ان مارك ان شاء الله دوال ادمو ان بلاونا عشر كينا ما انتا مارك عشر كينا فوق ساسنية هاي ساس سيرفيس سيدا لو سوي مارك تاي ساس سيرفيس قاب قوش قيا ان ساس سيرفيس كريه ما اي في سي سيو كالنتو ان اد مارك تاسيغا اي في سي بلاس كا نحلو يك عنو اي في سي بلاس يو سهل اسيغنا سيو كالنتو قاب قوش قيا مارك تاي متكمل عداد سمي سوق لما فوق كالنتا نوت بشمين كرتا marka insha Allah saddexaad xabo qaab ka mid ka mid hadda waxaan soo qaadan doonaa in service cap oo shaqay maaragtay dhamaan listiska maaragtay mid mid qad ugu dhufato mid ku sii garaayo kalanta inaad samayn kartid en marka ito xaaladaaga dehan lehed hadii aan lehed lacag dirid lacag la bixid ku iibso dhaqdhaqaaqi lacag maaragtay maareynti maaragtay xaaladaas in la xiriiro qaab ma istiwa samayn doonaa insha Allah fiirin doonaa marka waxaan isticmaali doonaa maaragtay aan ku korgorayn doonaa programkaas loo yaqaano C3 5K kana D50++ kan qofkii rabo inuu isticmaali karaa laakiin now I'm gonna use this one no soo kacaya marka insha Allah daalidmo first thing is first waxa weeye waxaan samayn doonaa marka hore inaan programkeena abuurano programkeena aan ku samaysan lahayn inaan abuurano waxaan leenahay create project ina dhacno dan halkaas maragtay aan ka sii wadno code keeni waxaana aqsaasana maadada C language gaar ahaan jabtarkan en set service qab ku shaqayn doono en kana wuxuu la xiriiraa maragtay conditionals inta badan waa maadaama aan ka soo hadalnay conditionals maadaama aan soo qaadanay wuxuu ku saabsan yahay jabtarkeena ha conditionals ka if else nested nest gaar ahaan waxa isticmaali doona nested loops ala isticmaali doona nested en conditionals مثلا nested if statement تاع الاستعمال دون حلو يطعنا اوكي let's create new project او بحث عنه project كان حال لها set services set services اوكي marka en first marka project ka noo abuuriyo waxaan sameyn doonaa file aan abuuranayna file kana marka waxaan ku sameyn doonaa ina code keen ku qorno code keenna ina halkan ku qorno ku bilaawno en halena marka hash include hashtag include halena hay studio ama core way ina soo gashana wax loo yaqaano en header files ka ee leeda marka C language ka waxaan abuuranayna inti main function and then insha Allah halkan waxaan ku sameyn doonaa variables ka ayaan declare gareysan doonaa declaration of variables oo isticmaali doonaa for letter dhammaan codekan intaan ugu jirno aan maaragtay isticmaali doono ayaan halkan ku declare garen doonaa dhammaana most of them waxaan noqon doonaan integer ayaan noqon doonaan for example waxaan dhehnaa dooro oo dooro for example okay dooro laba waxaa kaloo dhihi kartaa for example tel number kiska leh tel number okay lacag waxaa dhihi kartaa isticmaali doonaa sidoo kale waxaa kamid waxyaalaha isticmaali doonaa lacag lacag gelin mase lacag dhigasho ha la dhaho okay iyo lacag la bixid for example lacag la bixid sidoo kale isticmaali doonaa waxaan isticmaali doonaa sidoo kalento bin number ka for example bin number ka sidoo kale aan isticmaali doonaa marka intaas oo kaleto aan isticmaalina marka okay halena marka printf waxa u horeyn sameynayna maxaa marka u horeyn sameynayna maxaa inaa binka ay gelin samaha inaa binka ay gelin kartid marka ayadaan ka bilaabayna marka halena hay fadlan geli binkaaga
فضلا قالي نمبر ثلاث كذا مصدين كجيلي وكل عيال لنا هاي لاس معركتي نورمالايز عن كده نحن حنا قاب نورمالايز عن ديارنا اوكي سو سكان اف سكان اف حلو استعمال هذا نحن غانا سما وان عمرك مارك تيجي كودونا انو كسو جيلي فروم ذا كيبورد معركة استعمال هذا برسنتج دي marka binka somax binka waxa soo gelin somax wa number somax number madam u yaso bas tajri bas tajri gan xaq soo sheegay en wax la yaqaan marka ka soo hadlaynay introduction of c language marka ka soo hadlaynay sajatar kan labaad mu inuu aha en waxa ka soo hadalnay inuu loo yaqaan en wax la yaqaan format specifier ay ka soo hadlay somax format specifier marka format specifier waxa ka mid aha en bas tajri bas tajri s bas tajri f او برسنتج 1F وهي بناية سوما مركا ديز مركا ميدل بو وحو تاغين هذا كان برسنتج ليغا سو تاغين يا قفكا ان انو سو جلين كار مالك انتيغرا كار انو سو جلين كار ان اوكي ليتس كونتينيو مركا حلينا هاي محان نوضا مركا كاس كاس وحنا نوضا لين هاي وحنا لا يقانو بين بين كو كانت مالكتي اي سو جلين انا شوف اوكي ان hadda simbal hadda rangreso wuxuu ku leeyahay marka binka soo geli ayaa ku soo baxay sida ogsoon tihiin sida ogsoon tihiin tala safe this one kan halena hay set kede okay run isku dayna marka hadda inaan rangareyno hal mar let's run it اوكي مركا لا رانغري اوكي مركا وكو سو غلا وجي دا مركا فضلا غلي بين كاغا وكلي سو مركا فضلا غلي بين كاغا اي كلي سو جدان اوكي هل كان مركا ان سي وند مركا واحد بين ان غلين ما سو مركا دا وحا سميسنا بينكي ان اوبشن ان سو غلين كان يا سميسنا مركا علينا اف بين هل راي وقول من نقطه اف بين كات وقول من نقطه فور اكزامبل بينكي هذا مركا هذا فور اكزامبل 1 2 3 4 فور اكزامبل ده اوكي marka maxaa leedahay marka aad intaas kuula mid noqdo maxaa leenahay waxaan soo daawacdaa waxaan soo daawacaysaa dhammaan listiska oo ah oo uu leeyahay wax la yaqaano set surface ka maxaa leenahay marka set surfaces okay halkaan waxaan dhaadaa markaa slash t sidoo kale noo dheh maaragta xoogaa tab aan noo sameysmo dhexda noogu sameysmo laba dhibcood okay marka semicolon then hadda markaa bilaabaynaa marka hadda waxaan leenahay printf listigii ayaa hadda waxaan sameynaya wax kalama sameynaya listigii ayaan sameysanaya bas listigii ayaan sameysanaya un waxaan dhaadaa marka one okay itus haraga aga fa samude itus itus haraga aga okay semicolon marka intaana kalanta maragtay sidoo kale inta aad wadan kartid dad buuxin kartid dhamaan waxyaalaha uu leeyahay set surface ka number 2 waxa leedahay number 2 waxa leedahay lacag لعب دريتش اوكي نمبر 3 معاك الرب حده okay marka waa dhameystirnay maadaama hadda inta list aan wada qortay dhamaantood saa u jeedaan oo yidu qoran yahay marka insha Allah daalid hadda marka aan geliyo ba shirkad marka soo geliyo kala inta qofka dhamaan automatic waxa soo bixi doona dhamaan intan ay soo bixi doona marka aan fiirin hadda marka le si ma aragtay in soo ba shirkad kan for example for 1 2 3 4 ayuu ha tan waxa soo baxa marka listiga ay soo baxaan qofkii oo ah 1 oo taagan inta saraagaaga ilaa 10 oo ah 10 ku dambeeyay waxa ka bax marka mid mid ba u fiirin doona mid mid aan aragtay u geli doona hadda oo kan u horeeyo karanta maragtada aan daama aan sameeynay markuu qofku u geliyo nambarka sirta hadduu geliyo sidoo kale in la soo daabici karo automatic halkan asoo joogo in la soo bixiyo
نمبركاس وحان هنا دوغليو ان لا سو دابعه واحد جلس وا خلد نمبركاس جلسي وا خلد ان لا سو دابعي كرام غلط marka taasan sameynna marka da taasan sameynna la socda oo xaleeda marka meeshan meeshan xaleeda hay ifta hosteda kale meeshan elsa leh elsa kidib xaleeda marka printf meeshan xaqiiqda marka minka aad gelisay waa khalad fay kamina minka aad gelisay waa khalad خلدين لغو صباح معك ان تاسك لغو صباح هذا مركز دان جلي بين خلدين هدان جلي اوتوماتيك وحي صباح احتوانا عشان اللي احتضاء وحبا اتجلي وحي صباح بينك اتجلسي وخلد وكاس كلي وحليه بها هي معركة انجليو بينك او صح تنين انجلي بس اللي بها هي 1 2 3 4 ده اي صباح احتضاء ايتو جلاي لكن دي انجليو لما ارتراس هدان جلي وحي صباح هي وانا نهين باسويت كا اي سميسان وحي صباح احتوانا بينك اتجلسي وخلد اي صباح احتوانا وهالكان بس اي صباح احتوانا marka sawjada marka hadda waxaan sameysanay intaan ayaan sameysanay marka insha Allah dadaleyno hadda marka waxaan sameyn doonaa marka for example kan oo kale inta maaragtay haraaga for example haraaga aad qarinto inaad sameysan kartid maaragtay meeshaan waxa waye lacag dirid ma lacag dhigasho lacag la bixid sama lacag dirid iyo meeshaan waxaan dhigataa lacag gelin lacag gelin de for example عشان حاطط هذا for example شنو انه قرين هاي ساتكا اوكي صحوي لاك دريت اوكي اوكي ماركا ان سمينا ماركا ان لاك غسن كرنا ماركا انا ماركا هور انت هلايا انت ان سمينا ماركا هور حلينا ماركا انه ما قفكا او ماركتي او غلي كر هرايا قال for example او سلا سو داوي كرو ماركا ان كبلا بينا تن او هري ايان كبلا بينا ما غرتي كان او هري ايان كبلا بينا اه نمبر 1 ايتو سهرايا كاسو كان دا كبلاونو marka si maaragtay step by step maaragtay wixii noogu soo noogu fududaadaan okay marka waxaan tegaynaa halkan hoose ayaan tegaynaa meeshan ayaan tegaynaa meeshan marka mid walba waa inaan u sameysaa maaragtay in qofka uu wax gelin kara ma garatay 1 inuu dooran karaa 2 inuu dooran karaa 2 hadda hadaan rangareysid dhammaan waxba uma laha marka taas waxaan ku sahlaa marka userka inuu soo gelin karo iskaan ay faaleedahay oo xalada marka dhammaan maadaama ayagana maxay yihiin 1 to 1 to 1 to 1 samaha waa integer soo marka xalada ana format specify row ya ka number percentage d and then xalada marka for example xadada dooro oo bixi xadada dooro ayaa leedahay marka meesha okay enter marka automatic hada qofka uu soo gelin karaa uu kala dooran karaa 1 uu kala dooran karaa laakiin 1 markuu qoro kalento in maragtay waxba uma soo qori karaan een marka waxa leena hada for example kan u horeeyaan ka bilaawno kan itu saraaga ka soo kalan ka bilaawno marka waxa leenahay if not waxa leena marka hore waxa leedahay if dooro ay kula min noqtare equal equal 1 in aan qofka 1 geliyo waxa leedahay marka okay print f waxa soo daawaysa ta surface aan haleedahay print f kale haleedahay then maarka haraaga ku waa de samaraaga go hara hara go waa t okay haraaga go waa number stage de nan sa su su go isim pala en hada symbol marka sala sa jeedan marka okay meshan okay hada marka qofka du one doorto waxaan noqonayaa marka intaan aan sameysatay qofka scan f tan marka waxay dooranaysaa marka inuu intaa mid ka mid uu kala dooran karo 1 ilaa 9 haduu 1 doorto waa kana marka du 1 doorto kan u horeeyo variable-ka marka doora ayaa noo qabanaysa maaragtay kuwan inuu maaragtay u kala wareegi karo mid uu kala wareegi karo
دورة كلام تحت مثلا نمرك علينا دورة هذه أي مارك ونوضنا عن وين هذا كله من نوضة وحاول صبح دونه أنت أنا أيوة صبح دونه أوكي بس شيء بس رانيت ماشي هنقول كل إيه إن was not declared scope دورة دورة أي أو سما دورة ما هو دورة بس دورة شو حرف ده أوكي مركز هذا بينك قلنا 1 2 3 4 أوكي هذا هل تاتو إتو سعر هل ما هن هل سما إتو سعر يعني مده هاي وحوي وهل كلا ده لهم حسب حاي سيرفيس سعر يا جوا سير سير سمتنا قو صباح ماي مركز هاي تاعي وحن ما نجلينين think سو مركز هلو بقى يعني نقص ضاع بس برسنتج دي لا يرني برسنتج دي نا برسنتج دي وما بهني بقى برسنتج دي وما بهني هذا ماركا محرنا نقص ضاع معايا برسنتج دي هذا حرام ايش انه ايش ضاع العكه انا كشفت انه ايش ضاع حرام العكه انا كشفت انه ايش ضاع معايا اربعه انا دودي ماركا في بس تي اون سمينا وان لف اكزامبل كده بحق قص ضاع حي هراغا هو هذا حقوق محرنا سما اوكي ماركا si aan lacag u aragno marka waa inaan marka hore waxaan sameynaa inaan lacag ku shubano sama inaan maaragtay aan lacag ku shuban karta ayaa sameynaysa marka hore si maaragtay aan sameynta tasna waxa sameyn doonaa waxa loo yaqaan inaan lacag ku shuban karno okay waxaan tiginaa marka hadda halkan korna geey halkan geey marka meeshaan waxaan leenahay print f korkeeda maaragtay marka qofka binka u soo geliyaba markaas inuu lacag gashan karo man garatay مركز على هاي فعلا ديغا الحق فعلا ديغا العك تعالى فعلا ديغا العك تعالى ما كوري وحا فعلا ديغا العك فعلا ديغا العك تعالى الله صدى وعيا اوكي سيم كولن كدي مركا او صدى مركا انو العك تي جلين كران راسا ما دانا او فروم ذا كيورد او كي جلين كران العك تا اوكي مركا حالي ذا مركا اسكان اف حالي ذا هاي okay but this in the key okay comma marka lacag dhigasho marka maxaa ku wada marka lacag gelin oo kale meeshaan kala hadhi kata lacag hadada lacag diidha lacag diidha for example lacag dhigasho ina lacag dhigata taa sama ldd okay ldd is variable kata marka meeshaan inaad maaragtay xaleegi ma hayay inaad ka waato variable kata lacag lacag dhigasho kala for example lacag dhigasho ld اللي اوكي سلاعك دي كاشو اوكي اللي دي اسكنا ماركا اللي دي اسمرك بحي قوة دا ماركا العاق دي كاشا ايه قوة دا ماركا اوكي ماركا لعاق تو جرينا يا هذا هذا سيمبل نساو جيدا ماركا دي عران جرينا ماركا 1 2 3 4 فضلا حالا صبحنا فضلا دي قال العاق ايه الله صبحنا فضلا دي قال العاق كالا فتامبلو حو توانا بغولو دي قانا يا ماركا بغول مكان دهو oo haraa aan dhaho hadda for example 1 hadaan taabto isla markii markuu balcad sii dhigto waxaan la soo option latiin ay qoon samayn jeedin hadda 1 aan dhaho 1 hadaan dhaho waxa lii baahan yahay in uu dhaho lacagtaas inuu institution doono maadaama 1 waxay ku aadan tahay haraaga sama 1 ayaan dhahayaa hadda waxba ima dhigin marka soo taasan rabaa inaan sameeyo marka marka 1 dhaho lacagti marka dhigto inuu meeshaan isoo daabici karo ma aragtay haraagaagu waa lacagti aad dhigatay inuu kuu soo daabaco taasan sameynaa marka simbal ay aad wax aad u fudud waa mari karatay wax aad u fudud wey hata meeshaan fadlan meeshaan waxaa tiraahdaa space left xer okay halkan ya space de si maaragta waxay kuu kala cadaadaan okay marka waxaa imaanaysaa marka hadda maadaama lacagtii aad gashatay lacagtii aad gelisay in lagu soo daawa lacagtii aad gelisay in lagu soo daawa halkan lagu soo daawaca marka waxaa lagu soo daawaca dooro wan oo qofka doortay meesha natiigaysa koma leedahay waxaa loo soo daawaca marka lacagtii ayaa loo soo daawacayaa halkan u tagaya wuxuu leeyahay lacag ldd for example mise lg da waxaa ku waday ld soo maheen ld aa lacagta ku wada taas variablekaas ayaa ku haya variablekaas ayaa ku haya lacagta then marka as ii soo daawaca leeda marka meeshaan marka qofka uwan ku dhufto haraga quwa meeshaas igu soo daawaca oo marka meeshaas marka igu soo daawacays marka waa inaa halkan aad tiraahdaa marka waa inaan dhahdaa wax loo yaqaano percentage t meeshaan waxaan leedahay percentage percentage d de meesha taha percentage d because si kalenta haday kalenta kamera marka dana waxaa lagu soo daawacayaa kaas ayaa lagu soo daawacayaa
Okay, let's continue marka. Okay, 1, 2, 3, 4. Lacagta gashaa lagu yiri sabaan 100 oo kale la gashaa, for example. Okay, 100 ka saraa marka ina eegadana itu saraaga marka ugu waxa rabaa inuu isoo baxaa lagaa waa 100 1 de haraagaagu waa 100. Okay, a new line aan dhahay marraba marka new line haraagaagu waa 100 meeshaan ay tagtay marka let's delete that one. Iligo ma aragtay inaan dollar sign ka hormarin karna aydan sidoo kaleento dollar sign na ka hormarin karna u baahanahay meeshaan new line taa dhahday gadaal ka dhig ma garatay meeshaan de new line ta meesha ka dhigaa sidoo kale meeshaan inaan dollar sign ka hormarin laga yagbaahay halkan waxa leedahay dollar sign ka hormari ha meesha taa ka hormarisa dollar sign ka hormari bas symbol. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, waxaan dhigtay for example 200 aan dhigtay enter de 1 de hadana fiiri for example 1 aan leeyahay oo 1 waxay u tahay inta haraagaaga sama maxay soo qoraya haraagaagu waa 200 ma garatay haraagaagu waa 200 lacagta aan dhigtay ma garatay markaas isoo qoraya that's one thing ma garatay that's waxa waaye waa hal xabo weeye ma garatay marka sidoo kale inta waxaa samayn kartaa ma garatay taas inaan taan samaynin taas weeye sama marka kuwan kalentana waa inaad samayn kartaa ma garatay lacag dirida lacag la bixida option iska mid marka ku dhufato waxay leedahay sama waxyaala ayaa leedahay waxyaala gooni ayaa leedahay marka insha allah hadaan leedno waxaan samaynayaa hal mar laba xab saddex xabba cabal maaragtay ayaa waxaan ka samaynayaa kuwan kalenta ayaa lacag dirida ayadana samayn doonaa in maaragtay lacag qofka u diri kartid ayadana samaynaynaa laakiin waxaan kaloo samayn karnaa waxa loo yaqaano inaad samayn kartid waxa loo yaqaano if taan hadda aan sameeyey waxaan dhahayaa okay taas sama hadda waxaan leeyahay marka lacag dirida aan samaynaa dhima laha waxyaalahan kalento idinka samayn karo anagana waxba idin kaga tusaya bilaaw eh laakiin tan ayaan samaynaya hadda marka lacag dirid inaan lacag diri karo ayaan samaynaya oo lacagtii hadda aan geliyey oo 200 ahayd mise 100kii ahayd qayb ka mid inaan diri karo marka taas ayaan samaynaya la socdo step by step. Okay marka waxaan tegayaa marka hadda maadaama aan wanka kasoo baxay waxaan tegayaa waxay tahay waa qaybta labaad sooma qaybta labaad ayaan tegayaa waxaan leeyahay lsif aa leedahay marka meeshaan waa code soo ma ahayn haddii kalentana midaana tahay marka oo haddii kale waxaa leedahay dooro equal ay kuula mid noqoto two hadday kuula mid noqotona maxaa leedahay iyadana okay two hadday kuula mid noqoto waa inaad dhahdaa iyadana sidoo kaleento naftirkeeda waxay kala leedahay waxa loo yaqaan haddaan ku dhufto hadda automatic waxaa loo soo bixi doonaa qofka waxaa usoo baxayo lacag dirida ayaa usoo baxaya san jeclahay oo malahan wax loo yaqaano malahan wax loo yaqaano xawilaadi waxaas malaha soma haddii kalena waxaan leenahay marka inaad kala saarsaari karto oo adhigi kartid waxaan leedahay printf okay dirinta afcale markuu lacagta geliyo isla markii waxaa loo soo daawacayaa wax loo yaqaano inuu lacagtii gelin karo soo ma haddaan eego statka isla markiiba lambarka lacagta ayuu qofka gelinayaa okay sax weye waxaan leenahay geli lacagta leenaha marka geli numbarka lacagta u dirist for example markuu laba doorto waxaa loo soo bixinayaa geli numbarka aad lacagta u dirist ayaa loo soo baxaya ayaa usoo baxaya okay maxay tahay marka geli numbarka okay e line semicolon okay scan f okay على راي سفر انت برسنتج اي percentage d okay comma de and marka numberka waxaan ku shiday hore variable waxaan u sameeyay sama number sama tel numberka sama hen hore variable kan ayaan sameeyay marka kaas aan hadda waxaan sameeyay marka kaas inaan halkan aragtay aan ka wacano aan noo soo daawado waxaan leedahay okay waxaan geysaa meeshaan sama in halkan ha hadda dollar sign my number sign and number okay tel number ku hadama tel number naam okay tel number sax okay then marka
dana marka waxaan leedahay marka hadda in loo soo daabici doono markaas isnakaabna oo la dhihi karo marku uu geliyo waxaa maaragta samaynaysaa marka in numberku geliyo kadib maxaa ku xigo, kadib waxaa ku xigsa aan ujeedno lacagta markaan saadka eego waxaa ku jira marka numberka markaad gelisid lacagtaad gelinaysaan filaya ha lacagtaad gelinaysaa sax numberkaad gelinaysaa kadib lacagtii ayaa samaynaysaa sama nacam aan samayna marka iyadana sidoo kale waxaa leedahay marka geli lacagta adresid aa leedahay marka meeshaan geli lacagta aad u diraysid lacagta aad diraysid lacagta aad u diraysid for example okay sino kala ayadana soo kale into tan f percentage d kay kamande marka lacag diridkee ku qaabilsan marka variable kale waxaan samaysan meeshaan ah meeshaan waxaa waaye lacag dhigasho samaheen okay lacag dhigasho iyo lacag diridii maaragtay waa isku mid noqonaysa meeshaan marka dhib malahan meeshaan ku wareedina lacag gelinde meeshaan okay lacag gelin marka dhahda meeshaan sidoo kale lacag gelinde meeshaan maaragtay sidaan ugu wareerin sidoo kale meeshaan waxaa tirahdaa lacag gelin okay marka meeshaan lacag la bixid sama mase lacag dirid oo kale for example lacag dirid mase lacag la bixid lacag baad diraysaa sama lacag diridda meeshaan ha meeshaan waxaa tirahdaa lacag dirid okay ld ld de okay numberka u diris marka meeshaan imaanaya geli lacagta u diris marka meeshaan imaanta meeshaan waxaa leedahay ld de bas ld ayaa leedahay bas okay okay marka that's it man wax kala samaynays mana hadda marka kadib waxaa leedahay marka lacagtii in lagu soo daabici karo marka hebel hebel waxaad u dirtay waxaasi inaa usoo lakin hadda automatic hadda intaan rangareyno doorasho labo hadduu qofka doorto waxaan usoo bixi doono inuu numberka inuu geliyo numberkuu gelinayaa numberka markuu geliyo kadibna waxaa loo soo inuu lacagtii gelin kara markaas option marka kadibna loo soo daabici doono in lacagtaas hebel ayaan geliyay lakin step by step aan fiirina hadda 1 2 3 4 boqol ayaan geliyay okay itus hadaagayo maxaa waaye lacag diris labada sama okay laba dheh maxaa geli numberka ayaa loo soo baxay labaan dhahay laba u taagan lacag diris geli numberka ayaa loo soo baxay numberku rabu qof gelinaya fiiri markaan weliba option kuma xirno weliba meeshaan waxaa runaa inaan option ku xireynaa meeshaan inuu qofka numbarada uu gelinayo maaragtay inuu maaragtay ay yihiin telefon inay yihiin meeshaas sidoo kale waa jaagareynaa oo conditionkaas ayadana waa samaynaynaa geli lacagta adresid aa leedahay marka waxaa leedahay 10 dhe for example then marka waxaa soo baxaya malaa lakin waayo conditionski wixii kuma xirno soo ma lakin hadda waxaa intusaya bas in qofka uu labadaas xabo usoo baxayso waxaan samaynaya hadda marka in qofka uu gelin karo maaragtay wax loo yaqaano musaadiga waxaan gelinayaa waxaad u dirtay waxaad u dirtay meeshaan waxaan leeyahay hoos waxaad tagtaa meeshaan usoo dabacdaa waxaan leedahay print f okay waxaad waxaad leedahay for example waxaad waxaa leedahay for example waxaad u dirtay samahen waxaad u dirtay numberka numberka okay percentage d aa leedahay marka okay waxaa leedahay meeshaan percentage d numberka waxa kuu siday numberka in lagu soo daabaco sama lacagta sidoo kaleento lacagta ah lacagta sidoo kaleento ayadana percentage d inaa dhehd maarata percentage d kadib waxaa leeyahay marka qofka in loo soo daabaco oo hata haraagaagu waa percentage d okay la socotaana filayaa percentage d waa intaas marka waxaa u dirtay numberka percentage d lacagta percentage d hadhaagaagu waa percentage d wixiis maaragtay in loo soo daabaco marka oo marka waxaa leedahay marka meeshaana kale waxaan leenahay marka saddexdan xabi inaan soo daabacno arnaa kan iyo kan iyo kan oo isku xigi aan soo daabacanaynaa meeshaan waxaa leenahay marka waxaa ku waday numberka soo ma numberka waxaa ku waday numberka sa ogsoonahay numberka waa kana soo ma numberka ku wada halkan tel numberka leedahay marka tel numberka coma dhe haddana sidoo kaleento waxaa ku wado lacagtana waxaa waye lacag dhigasho soo maaheen ld de okay ld okay ld de meeshaas okay lacag dhigasho soo ma haddana midka saddexaad waxa weeye haraagaaga for example haraa okay meeshaan haraaga intaadan samaysanin oo inaan haraa hadda ma jiro lakin variable haraa inaan samaysta lagaaga baahan yahay
اوكي بل انت في نقص ضاع دي ما انا هراجع ايضا على ايجينا يعني سي ان او وريدين وحضرتك درت النمبر كا بيكوز هل كان انتجينا هراجع ماشي عن ماشي عن نص مثلا وحاول بهنا فاريبل ما ماشي عن نص مثلا هرا نوقع انا انا سميت معي وبهنا هذا مارك انت انا هذا سميت حق اوصل بحد انا اوقفك ان العقد ودري يو حق اوصل بحد انا حلو يا كانو يو نمبر كا يو حق اوصل بحد انا العقد ودري اوصل بحد انا هذا ران به اوكي ليتس اوكي وكلية ايرو 38 سما ايرو 38 اوكي توكن يب سيمكولون هات بسان كتاجيني اوكي بس ران اجين 1 2 3 4 ان بقول جيلي فور سامبل اوكي العن جريد والله سما لو ده جيلي نمبر كا جيلي لعكتا مرتاح على صباحا waxaad u dirtay nambarka fiiri nambarkii uu geliyay loo soo daawaca nambarkii hore uu geliyay ayaa loo soo daawacaya oo kan ah lacagta ah 23 maxaa lacagta maxayd aan diray maxayd lacagta aan u diray waxaan 23 samayn 23 haraga guwa marka waxa u baahanahay marka lacagtaas boqolka ah inuu kala jaro kan inuu ka jaro ma garatay lacagtan oo meeshan aan geliyay inuu kala jaro labadan inuu kala jaro lacagtan hadda aan diray boqolkaas inuu kala markaas haraagay inay soo qoro marka lacag labada kala kala jaro اوكي ماركا انت سمعي ماركا انت سمعي انت سمعي انا ماركا حراجاجا انا كلا جري كتير ماركا مش انا يتيجي سا مش انا يتيجي سا وحلا ده انتي حرا سمعي سو فيكسامبل حرا ايقوال لحلا ده حراجا ماركا مثلا كولو ميدي اولويس حراجا وحو كولو من نقن دونا وحلو يقانو وحو كولو من نقن دونا لعجلنتي الله جري العجلينتي او لاجا جري انا عرفت العج دريدا صح عرفت تمام العجتي اجلس يا وحا لاجا جري دونا العجت ما عرفتي العجت مركز عاد بشيني شيت مثلا العجت ادري شيت وكل انت اي ادكلني سامر كرتي العج بشين سامع اوكي انت تعال هنا مركا ده انا مركا سيمبل مركا وحا لاجا هاي هراجع انا كو شفت لو ده مركا لا كلا جري العجتي انجليو بقول كي هيد العجت اندري لا تنسي سيدح فور سامبل مركا ان كلا جري وحا دي وشفتها هلكاس اي وشفت سيمبل لما كان حلينا مركان كان نتيجته ايش هو ضابع كان علينا مركان هل كان تك كوما ده حرا سيمبل مركان مركان لو دي ولا كلا جري اي اكو سو بحيث هذا مركان هذا 1 2 3 4 اوكي وحن جري فسام لو بقول ان جري لعك فضلا ديغا لعو كي سام لو بقول ديغو اوكي لعك دريت وا لو لو ده جيلي نمبر كاد لعك ودري شيت فور اكزامبل وحدا هتا ان نمبر كان لعك ودري فور اكزامبل حوي اوكي جيلي لعقت ادو دريشيت اوكي لعقت ادو دراي امريكا ما هتاي جيلي لعقت ادو دريشيت اوكي لو اتن او كلام سبقول ده فسام سبقول ده مركم هاي صباح مرك مشان هاي وحاضر دت نمبر كا لعقت دت وقتنا اوكي واي هو نمبر كا شوي سما لعقت ادرتن ما هواي وبقول مشان محي لعق جيلي لعقت ادري سما هو بقول هراي يغن ما هواي هراي هو اوكي مشات ان حال ربا انه يصبحه لو ولا كلا جري اوكي ليتس سي عشان احكم مقنت هي بريسنت جديد تمام بريسنت جديد ايا كما قال هالكاس سيمبل مارك هو قوس ميت معايا هذا ان سيمبل مارك 1 2 3 4 اوكي طب بقول ده لابو جيري نمبر كان لاك دريشيت ان بقول فور اكزامبل ده مارك هو بان هذا مكان انه صبحه هراغا هو بقول سمري لو بقول انجليزي بقول اندري ما هي سهره ما بقول ايا سهره سو سنتي مارك حساب ماركتي بودا ماس واد كارنيسان marka la kala jaro marka hada waxaan sameynaya inaan sameeyo wax loo yaqaan number kan iska gelinayo ina maragt xadida ay u baahanahay ina number kan iska gelinayo ina xadida oo qofku u soo gelin karo number telefoon u soo geliyo hada number ka gala wax yar iska gelin loo soo qoro number kaad gelin waa khalad loo soo qori karo sidoo kale anto marka aan sameeyno marka balna marka numberkaas aan ku xirno marka waxaan leenahay halkan natiigina halkan nambarka markuu qofka uu soo gelinayo saman gelin nambarka aad lacag u diri sooma okay nambarka uu soo gelinayo hoosta tag mark meshan meshan waxaan leenahay marka if ayaa ka sameysan tahay halkan marka waxaan leenahay tell nambarka okay tell nambarka aad ma aragtay duu ka weynaada for example waxaan ogsoon tahay lambarada u dhaxeeyo lambarada ma aragtay u dhaxeeyo tell something how wuxuu dhaxeeyaa
wuxuu u dhexeeyaa farsamo la saas jeclahay wax loo yaqaano 300 kun meelahaas u dhexeeya maleynaya waa 3 2 3 4 5 6 intaana kale maaragta leeda marka waa 3 ka bilowdo ama 4 3 ya jiro sama ilaa 6 ba jiro saan jeclahay ilaa waxa jiro 6 ayaa jiro okay waxa leeda marka meeshaana number 5 amba kana maxay ku mutalisa waa an sooma an ayada soo kala tahay leeda tel number ka u ka yaraado marka bay marka sidoo kale ka yaraado wuxuu ka yaraana marka 6 waa 6 ba jiro saan jeclahay 6 laba saddex afar shan lix intaa ka jirto mina furan lambarada ka bilaabanayo saddex afar afar dadka u badan dadkii hore dad waxaa jira saddex ah dadka hadda waxaa jira lix baa jira saa kugu dambeeya waa lix baa maleyna afar lix ayaa jiro marka laga soo tago jira 63 marka laga soo tago lix baa jira sama marka intaas inuu qofka uu gelin karo wax udhexe uu gelin karo intaas inuu lacag u diri karo wixii kale intaa duu geliyana in maaragtay loosoo qori doono lambarkaad gelisay waa khalad in lasoo bixi doono marka waxaa leedahay halkan halkana marka waxaa leedahay okay kan marka waxaan u baahanahay inaa intaan kan marka inta ka xiraya marka halkan kan waxaan ka xiri doonaa kan waxaan ka xiraya wax loo yaqaano waxaan ka xirayaa hoos meesha waxaan ka xirayaa distance soo ma okay halkan ka xir halkan ka xiraa okay halkaas ka xir marka kan marka halkaasaa ka xirisaa sama okay marku qofka intaas keliya inuu geliya loo baahan yahay lambarka intaas haduusi wax kale uu geliyana marka waxaan intaas ahayn hadduu geliyo waxaa rabaa inuu lasoo dhaawaco elsa oo loosoo dhaawaco waxaa loosoo dhaawacaya marka drinti f okay let's make character a little bit okay halkaan marka waxaan la soo dhaacay print f la soo dhaawaco numberka aad gelisay numberka aad gelisay waa khalad numberka aad gelisay waa khalad la soo dhaawacay marka maya waxa numberka tel numberka aad gelisay for example waa khalad okay that's all intaas bas leh marka hadda simple out shay ka taaman garatay waxaan leedahay run leh 1 2 3 4 okay lacag aan geliyay okay lacag aan dirayaa labaan leeyahay sama okay marka waxaan leeyahay numberka aan lacag geli numberka aad lacag dirayso for example waxba si geli gelis for example sama tiri numberka aad gelisay waa khalad aan lagu soo qoraya sama jeed numberka aad gelisay waa khalad marka waxaa loo baahan yahay keliya inaad gelisid wax loo yaqaano inta u dhexeysa numberkaas inaad gelisid inuu numberkaadana uu ku kooban yahay inuu numberkaadana maaragtay uu ku kooban yahay intaas inta u dhexeeya ma garatay inuusan ka yaraanin maaragtay intaas inuu dhexeyn karo numberkaada waa inuu intaas u dhexeeya okay hadduu ka yaraado wuxuu ku leeyahay maaragtay numberkaad gelis waa khalad hadduu ka banaadana numberkaad gelis waa khalad uu ku leeyahay marka intaas ay u dhexeynayaan sa ogsoona marka haddii aan mid saxsan geliyana haddii mid saxsan aan geliyana wuu noo wadayaa waxaa tiraahdaa lacagta dhigo 200 okay 200 lacag dirid waa 2 okay geri sa ujeed geri numberkan for example waxaa tiri for example 4 aa tiri 3 4 5 6 inaa waxaa ka wadaa 4 markaa daada kadibna wixii kale soo raaca waan garanayna sama 4 9 4 something ajiri sama mase waxa loo yaqaana 3 6 marka okay inter dhe marka wuxuu kuleeyay marka hadda numberkii waa saxsan yahay sama ujeed numberkii number saxsan waa wayo wayo wuxuu udhexeeyaa wuxuu udhexeeyaa waayo wuxuu udhexeeyaa maaragta intaan ayuu udhexeeya sama okay then waxaa leeyahay geli lacagta adris geli lacagta adris 200 markaas wuxuu leeyay waxaad u dirtay numberkaas numberkii aan loosoo dhaawacayaa okay lacagta aad dirtayna waxaa waaye lacagta aan dirayna meeqa waaye waa 200 okay haraagayguna waa 100 okay waxaan rabi inaan saxo meeshaan marka hadda marka fiiri meeshaan sidoo kale inaan saxan rabaa wax kale inaan tusayo halkan lacagta fiiri 100 baan ku shubtay 200 aan dirayaa misla qaadanaysaa marka marka waxaa u baahanahay mar haddii accountkayga igu jirto 100 haddii igu jirto inaan diri karin wax 100 ka badan inaan diri karin oo haddii aan geliyo wax 100 ka badan haddii aan geliyo oo idhihi kar maaragtay lacagta kuugun filan lacagtaada maaragtay inuu isoo daabici karo laakiin hadda meeshaan automatic u sameynaya meenus u gelinaya sa ujeedaan uu kala jaraya simbal laakiin waxaan sameynaya hadda marka lacagta aan gashaday wax ka badan haddaan soo geliyo inuu isoo bixi karo maaragtay lacagta aad gelisay kuuguma filna mina mase waxaad gelisay lacagta haraaga kuuma filna inay soo qoro okay let's do that aan sameynaya taas
اوكي waxaan tegaynaa marka halkeen tegaynaa marka waxaan tegaynaa wax loo yaqaano lacagta soomaaliyeed halkan scan f اوكي halkan aan tegaynaa halkan ayaan tegaynaa لعبت معركة هي لعبت أدريس سوما لعبت أدريس ماشي أنا لعبت أدريس عن قلنا ما كان حلينا هاي إف أوكي ما كان حلينا هل كان العجلنتي فكامل حلينا العجلنتي لعبت أجلسي لعبت أجلسي سو كومو دين كور محاقوة لعبت أجلني سوما هن لعبت أصاق شطي أوكي لعبت أصاق شطي وحلينا هاي هذه كوينات مسألة من نقطة هذه ايكو وين انت مسائل لما قلت العاد تمام كانت عند رايو العاد عند رايو او تن اسما العاد عند رايو تن اوكي ايلا شوطان العاد انجلي هذه ايكو وين انت مسائل لما نقطه العاد حد عند رايو مثلا العاد ما رجت عند بحين يا قف كلام سين هذه اي لما نقطه بس ايكو وين اتو اوكي العاد انجلي العاد اني عن لي انجلي هذه ايكو وين انت مسائل لما نقطه لعبت عندي رأيه وحي سمعين يا مركة حي سمعين يا مركة اوكي انت عن ايه سمعين يا مركة على هذا مركة سيمبل مركة انت عن ايه سمعين يا مركة مركة هذا وحال هذا انت عن ايه كان سمعين يا مركة حي سمعين يا هل كان ايه سمعين اوكي هل كان مركة وحال هذا هاي كان هل كان كسو حير السوق اللي انتو اوكي هل كان حوبانا مركة intendation كماركتي ما سحنا سمعين tab inta okay tab dhal ka asmar kan waa sidan sama kanna sidan ku xiran yahay marka elsana marka in loo soo kariyo marka halkan marka maris marka oo saano do if lacagta u geliyo oo intaan u qabanayo sama lacagta la soo daabacaya waa hadii waa maxay lacagta aan geliyay lacagta aan dirayo haddii ay ka yartahay lacagta igu jirta haddii ay kartaa haddii kale waa isdaba mari kartaa marka laakiin hadda meesha waxaan kugu taaraa lacagta aad gashatay haddii ay ka weyn tahay mas'eel la min naqatay lacagta ma aragtay aad dirayshid انت ايه سامي ماركا هديك انا ماركا محل يا ماركا ايلسو ايلسو محل يا ماركا ان برنت اف ده اوكي كوما فيلنو هذا ده كوما فيلنو هراغا هراغا كوما فيلنو هراغا مسا كوما فيلنو هراغا مسا ان لا سوكرو لا اكتاس kuguma jirta mina in la soo qor maagtay kuguma filan haraagaaga simple intaad iska soo qordhis okay saahi fante sama marka simple aan sameyn marka dhaxkala ma sameyn intaan ma aragtay istaas marka inta badan if waa la isticmaalaya nested if wax loo yaqaan la isticmaalaya meeshan wax kale ma isticmaalaya marka meeshan waa ku barnaysaan sida loo kala isticmaala nested if ka iyo if else waa la isticmaalaya halkan waxaan sameeyay marka lacagtii aan geliyay hadii ma aragtay lacagtii aan dhigtay hadii ma aragtay ay ka bad lacagta aan dirayo ma aragtay waxa weeye meeshan lacagta aan geliyay hadii ay ka badnaato mas'eel la min noqoto lacagta aan dirayo halkan ay sameeyay hadii kalena isoo daabac intaan isoo daabac simbal waa halkan marka okay let's do markaan sameeyno sande okay meeshan waxaan tagayaa naam this is symbol one is okay and giri marka 1 2 3 4 okay and le marka fadlan dhiga lacag sana and giriya pla boqolo giri for example okay lacag aan diraya marka aan fiiri laba dhe okay number ka aan gelinay marka waa inuu noqdaa inta u dhaxaya 3 sama for example lix oo kala for example dhe ani lix baan wata okay waxa tirada ma shameeshan inuu waa noqdo laba saddex afar shan lix oo kala tirada okay kadib lacagta gelin ka marka lacagta aad diray sidna gelin istuwan marka lacagta aan diray hadaan geliyo hadda hadaan geliyo 200 wax ka badan waa 300 aan geliyo mise 200 ko hadaan geliyo wuxuu soo qoraya kuguma filno haragaaga wuxuu soo qoraya kuguma filno haragaaga kuguma filno ayuu soo qoraya samare waa 300 la rabaa inaan diro meeshan waxa ay ugu jirta 200 marka wuxuu soo qoraya haragaaga kuguma filno ayuu soo qoraya hadii aan geliyo hadii aan geliyo lacag intii ugu jirta hadii aan geliyana automatic waa sii socon karaa ma garatay fadlan geli lacagta 200 oo geli so content geli for example okay waxa waa lacag dirid laba tag okay lacag nambarka lacagta u diraysid okay waxa gelisa geli lacagta u diraysid for example waxa gelisa for example waxa gelisa konton konton hadaa dhahid
هذا زيرو ايو كو سو قري دونا سمرت اي كونتنا ايو جيرتو كونتنا مثلا حاود درتي حاود درتي نمبر كاس اي لعاق درتي نمبر كي لعاق تا اد درتي نمعاقا وا كونتن هذا ايو نوا محي واس زيرو توجدا سما مركا سيمبل مارك ساس ويان توجدا مركا كونديشنز كاس وحيالات فيريفيكيشنز كاس اكو حرسا مركا موست لهذا وحان سمعيني توجدا variables كاس يعني عبورني كده محاسبة سمعنا مركا بينكي إن أنت مثلا وسوق اللي أنت راقبتي أوبشن نسينا يا بينكي هذا والله من نقل أنت أصلا أنت عن إيه سمعنا مركا هذا بينكي أنت أصلا من نقل أنت أصلا سمعنا ما قرأت بينكي هذا أنت أصلا من نقل أنت أصلا سمعنا ده المحاسبة سمعنا مركا أنت عن مركت قفقة إنه كلا دوران كلا مركتي ودورة 1 إلى 10 إنه وحقو دوران كلا 1 إلى 10 إنه جرين كلا هذا مركا قفقة 1 جرينا واكنا مركا هذا قفقة 1 جليو واكنا محل صدى واحد دونا set service ke hareeris aya la soo daabay doona halkaana marka variable kan meeshan ku wado xuquuqada lacagti aad dhigatay ayuu ku wada sama lacagti aad gelisay ayuu ku wada okay haddii qofka number 2 doortana number 2 haduu doorto waxaa la soo qorayaa asagana inuu lacag diri karo ma garatay inuu lacag diri karo ayaa la soo qorayaa number kana waa inuu intaas la yeekaa waa inuu intaas ma aragto u dhaxeeyaa number kaad lacagtu diri gelin lacagta soo kalento LD da ayaa ku wada sama idana LD maxaa lacag dirid waa sama LD LD waa sama LD LD dan marka waxa ku wada marka lacag dirid ay ku wada mesela la LD de lacagtaadana marka waa inay maaragtay aysan maaragtay adiraysid waa inaysan ka bannaanin maaragtay lacagta kugu jirto lacagta aad soo gashato waa inaysan ka bannaanin okay inta samay marka hadii true noqdo hadduu condition ka true noqdo intan is samay hadduu false noqdana inta samay ma galatay oo kuuma filna haraaga gale hadii nambarkii aan khaldana ersadi nambarkii hadii aan khaldana intaan isoo daabaca nambarka aad gelisay waa khald kan maxaa weeye telefoon nambarka min aan ka wadaa telefoon nambarka aad gelisay nambarka aad gelisay waa khald waa maxay kaasna waa maxay waa nambarka meeshaan hadduu qof kale wax kale u geliyo iftaan meeshaan ah ka ersadeed aa waa kana hadduu wax kale geliyo marka nambarka khald waa khald kana waxa waa ersada u dambeysa oo ah FT kore oo nambarka qofka binka markuu gelinayo number series kiisa number series kiisa 1 2 3 4 waxaan ahayna duu gelin in la soo qoro binka aad gelisay waa khald ma aragtay in la soo qoro marka dhamaan ku kalantan waa si samayn kartaan kolayto waa ma aragtay ku kalantan inta kalantana number 3 oo kalantan number 1 iyo number 2 aan sameynay inuu qofka kale uu samayn karo for example inuu samayn karo wax la yaqaano inuu samayn karo wax la yaqaan doorasho for example 3 oo kale inuu qofka dooran karo meeshaan 3 away kan soo maa number 3 inuu dooran karo number 3 oo kale hadda aan sameyno number 3 hadii aan sameyno okay number 3 halku nagu yaala okay kan okay if taa kan soo if tan na haway number 2 kan soo maa el soo maa soo saa marka okay okay halkan aan maanaysaa marka halkan aan maanaysaa kan aan maanaysaa intan tar leedahay bas okay marka meesha tan waxaan gelinna marka hadda markan number 3 inaan gelin karto maragtay meesha tan gelinaysa number 3 waxa leedahay marka soo kalanta else if leh okay waxa leedahay meesha else if waxa leedahay else if else if else if marka sidoo kale into inaan dhahdaa waa inaan dhahdaa dooro equal min noqoto equal min noqoto 3 dooro hadii equal min noqoto 3 waxay sameynay marka waxay sameynay marka waxa ay soo daawadaa printf okay waxa daawadaa marka halada marka meshan slash t for example slash t tab marka dhaxdo kale inay ku noqoto for example waa meeshaan waxaa soo daawadaa for example lacag lacag la bixid for example lacag la bixid okay okay kadibna qofka loo soo daawaa mar kale marka lacag la bixinayo qofka aqoonsi u geliya sama geli aan leedahay aqoon siga oo sigaada
laanta qosniga laanta qaadatay inuu gelin karo maarte qosniga laanta inuu gelin karo simple marka hadana waa sii wadi kartaa oo sii control v aa leedahay meesha waxaa ka dhigi kartaa number 4 meesha waxaan leedahay meesha waxaan leedahay number 4 number 4 aa leedahay halkan okay number 4 ayadana maxaa waaye waa ku iibso soo maheen saa usoonahay number 4 waa maxay waa ku iibso weye number 4 okay number 4 ku iibso meesha waxaan leedahay marka intaana kale waxaa tiraahdaa ku iibso okay geli aqoonsiga soo maheen geli aqoonsiga ganacsada geli aqoonsiga ganacsadaha for example soo aragta ma soo xagarata ma haddana waa sii wadaysaa marka soo kubisintaan okay marka waa wada samaynay saa ujeedaan marka inta kaleeto hal mar hadda aan sii inta kaleeto hal mar way wada samaysan tahay marka marka insha allah mana baadin soo dulmar waa kana marka saa ujeedaan intaan binki iyo variability aan dib ligareysanay hadduu qofku wan geliyo in loosoo daabaco intaasna loosoo daabaco ma garatay oo lacagta dhigan karo kadibna maaragtay optionna saa sarabsiin kara ma garatay wanka hadduu doorto wanka hadduu u doorto oo tus dhaqaala ahaa wanka hadduu doorto inuu lacagtii qofkii hareegiisa arki karo laba hadduu doorto maaragtay elsa two hadduu doorto inuu diri karo lacag inuu diri karo kadibna lambarkii uu geli numberka laleeyahay lambarkana intaas u dhexeeyo dana waxaa leeyahay lacagta aad diraysa geli sama jeed lacagta aad diraysa geli aa leedahay lacagta aad diraysana maaragtay inuu conditionkaas force markuu noqdo maaragtay ayaa loo gudbinayaa kan markuu true u noqdo aan ka wadaa oo lacagta la geliyey ee lacagta la dirayo maaragtay haddii ay maaragtay ay lacagta la diraya ay yartahay mase si kale u dheho lacagta aad gelisa maaragtay haddii ay ka weyn tahay mase lamin tahay lacagta maaragtay aad diraysa markaas okay intaasii fuli haddii kalena waxaa leeyahy lacagta maaragtay aad gelisay way kugu yartahay minaa kuguma fidno kadibna lumberka sidoo kaleento hadduu qofkii lumberkii wax kale uu geliyo telefon lumberkii wax ka tobankii xabo kan saddexaad hadduu doorto intaas ayaa loosoo qorayaa lacagtii inuu gelin karo afar hadduu doortana waxaa loosoo qorayaa lumber afar waxay ku iibso soo maaheen lumber shanna maxaa weeye waa itus dhaqdhaqaa qaada for example lumber lix muxuu ahaa lumber lix waa efujerka for example efujerka inuu lacag maaragtay ku shubo lacag ku shuban karo inuu qof kale lacagta u diri karo inuu ka bax dhigi karo ma garatay kan oo kalena very important inaad samaysaan ma garatay oo dhahdi maaragtay lacagta haddaad ay ku shubanay sidoo kaleeta in lagu soo daawaca kan aad usii samaysid ma garatay qaabkaan marka cag markaan diraya maaragtay aad usii samayn kartid numberkii lacagta aad ku shuban lahayd inaad gelisid lacagtii numberka aad maaragtay lacagta aad ku shuban lahayd inaad gelisid kadibna numberkii lacagtii qaabka steve steve kuu samaynaya iraadaad ugu shubna maxaa waaye lacagta aad gelinaysaan filayaa numberka aad gelinaysaan marka hore numberka qof kalenta ayaad gelinaysaan kadibna lacagtii ayaad gelinaysaan saa filaya kadibna in lagu soo daawaca hebel hebel ayaa waxaa u dirtay lacag intaaso e fujer ahaan ayaa ugu dirtay ama saddexo ka baxba maaragtay in loosoo daawaco hadduu qofka toddoba taabtana in intaan uu samayn kara ma garatay maxaa waaye ka shaqaysiga adeega for example bedel number sirta wargelin mobile lumay bedel sim cardka bedel luqadda inuu intaas samayn kara haduu toddoba taabto hadduu sideed taabtana maxaa waaye itus xaraagaaga lacag dhigasho itus xaraa lacag dhigasho lacag qaadasho ka bax nine maxaa waaye waxaa leeyahay macsalaam in la dhihi kara maaragtay for example inuu ka bixi karaba asaga barnaamijkii maaragtay inuu saas oga bixi karo ya nine inuu ka bixi karo for example inaad samayn karto marka steve by steve insha allah waxaan rajaynaya inaad ifahanteen waa 7 8 9 okay okay dhib mala marka waa fahanteen muhimadda guud ee laga leeyahy waa fahanteen marka insha allah haduu al idmo waxyaalaha kale intoo naga dhiman insha allah inaad soo dhamaystirtaan ka shaqaysitaan idinka rajaynayaa steve by steve aa u samaysaan cashirkeena halkaas ayaan kusoo gegebaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh